aan ku bilownay dalka Itoobiya oo aan cagab badan ku taagnayn ayaa waxa uu galay maalintii labaad bannaanbaxyo rabshado wato oo xarkaha goostay kuwaasi oo bannaanbaxayaal aad u tiro badan oo gaadhaya ugu yaraan 20 milyan oo kasoo jeeda intooda ugu badani qoomiyadda oramada ay ku weegaarsan yihiin xeryaha dowladda sida xeryaha isteeshinka booliska iyo xeryaha kale ee ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda dalka Itoobiya ay ka kooban tahay magaalooyinka Addis Ababa, Nasiret iyo kuwa kale ayaa waxa ay u xidhan yihiin qoomiyadda oramada oo isugu soo baxday barnaamijyo ballaaran oo ay kaga falcelinayaan dil habeen hore loogu geystay magaalada Addis Ababa fanaan u dhashay qoomiyadda oramada, kaasi oo ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee ururka dhallinyarada ee lagu magacaabo Kayro ee kasoo jeeda qoomiyadda oramada, isla markaasina la sheegay inuu yahay shaqsiga labaad ee ugu dhaqdhaqaaqa iyo taageerada badnaa qoomiyadda daasiya. Jawhar Maxamed oo isaguna ahaa shaqsi aad looga yaqaana dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku jiraa jeelka kadib markii ciidamada booliska ee dalka Itoobiya ay shalayto jeelka u taxaabeen intay ka kaxaysteen gurigiisa isaga iyo shaqaale kale oo halkaasi kula sugnaa. TV-ga caanka ah ee lagu magacaabo Orama Network Television ayaa isagana albaabada la isugu dhuftay shaqaalihii ka shaqeynaya iyo qalabkiina waxaa la wareegay ciidamada booliska ee dalkaasi Itoobiya. Barnaamijyada oo maalintii labaad galay ayaa waxa ay ruxayaan magaalooyinka Addis Ababa iyo kuwa kale oo waaweyn, iyada oo qoomiyadda oramada oo la sheegay inay tahay qoomiyadda ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya ay si adag uga soo horjeysatay dilka loo geystay fanaana caanka ahaa qoomiyaddaasi, isla markaasina ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa ee xirfadiisa u adeegsada. Xuquuqda oramadu ay sheegto in ay ka maqan tahay maanta xaaladdu caadi ma aha. Waxaa sidoo kale habeennimadii xalayto magaalada Addis Ababa saxaafadda kula hadlay ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay rabshadaha dalka ka socda inay la mid yihiin kuwii ka dhacay bishii Juun ee sanadkii 2018 iyo sanadkii 2019 ee lagu doonayay in dhiig badan lagu daadiyo. Dr. Abiy Axmed oo shacabka dalka Itoobiya fariin u diray ayaa waxa uu sheegay in dilka fanaanka loo geystay uu ahaa mid qorshaysan oo lagu doonayo in ammaanka dalka khalkhal lagu geliyo. Inta ay rabshadu socdaanna waxaa ku dhintay ugu yaraan 6 qof, halka ay dadka badan 70 qofna ay ku dhaawaceen. Inkasta oo wararka dhinaca oramada kasoo baxaya ay sheegayaan in booliisku ay ka dileen 100 kuna, balse taliska booliska ee dalka Itoobiya waxa ay soo saareen dadka dhintay inay Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shacabka dalka Itoobiya fariin u diray wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay dilka fanaanka, inuu midnimada iyo nabadda dalka Itoobiya uu wax u dhimaya, balse uu sii xoojin doono rabitaanka cadowga dalka Itoobiya si uusan u meel marin. Waa inay shacabka dalka gacmaha isqabsadaan, ayuu sheegay Dr. Abiy Axmed. Waxa uu shacabka u ballan qaaday in ay dowladdiisa baaritaan qoto dheer ku samaynayso dilkii fanaanka ay u geysteen gacan ku dhiiglayaasha aan haytooda la aqoonin, kuwaasi oo uu sheegay in Itoobiya marna aysan ka haraynin. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya lagu soo duulay, sidoo kalena Itoobiya ay leedahay cadow badan. Bannaanbaxyadani xarkaha goostay iyo malaayiinta dadka ee isu soo baxaya ayaa waxa uu sheegay in meelo kale qaar laga hagayo, iyadoo sidoo kalena uu sheegay dadka dilka geystay laftoodu inay ahaayeen dad ugu talagalay in Itoobiya ay burburto, ay kala baxdo oo la isku dhamaado sida iyagu ay rabaan ee xun ay fikirayaan. Wuxuu sheegay inay doonayaan inay xalliyaan wax kasta oo dhacay, dadkii dilka geystay lasoo qabto, dadka barnaamijyada wadana la qanciyo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxay xidhay dad ka badan 3 qof oo siyaasiyiin u badan, waxaana ka mid ah siyaasiga mucaaradka caanka ka dalkaasi Jawhar Maxamed, kadib mudaaharaad iyo rabshado wato oo ka dhacay dilkii magaalada Addis Ababa loogu geystay fanaan dalkaasi caanka ah oo lagu magacaabi jiray Hajjal Hundeysa. Dowladda Itoobiya ayaa markii ay 3 ahayd waxa ay jirtay adeegii internetka, waxa ayna hawada ka saartay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ilaa iyo hadda waxaa socda barnaamijyo aad u ballaaran oo shalay soo bilowday internetkii la xidhay iyo wixii oo dhan barnaamijyadu ma ayna ku joogsanin, waxaa wadooyinka dhan way go'an yihiin, ma jiro cid isu baxaysa, dadka qaarna waxa ay ku jiraan guryaha, inta kalena wadooyinka ayay ku bannaanbaxayaan, ganacsiga wax yaran yahay, isu soc
socodka gaadiidka. Ma jiro gaadiid dhinaca kale u tallaabaya magaalada jigjiga ee caasimadda Soomaalida ee Itoobiya ayaa iyadana aysan jirin wax gaadiida oo soo gaaray ilaa iyo shalayto, iyada oo khudaarta iyo qaadka iyo waxyaaba kale looga keeni jiray dhinaca Itoobiyada kore. Ma jiro ilaa iyo shalayto wax soo gaaraya, inkasta oo jigjiga aysan barnaambaxyo ka soconin, balse barnaambaxyada ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Herar, Diri, Dhawaan, Naasiriyad, Addis Ababa iyo kuwa kale, iyada oo qoomiyadda Oromada oo ah mid aad u baaxad weyna waayahan dambana isku tashi dhinaca awoodda aan samaysay ay aada isugu isagaga yimaadeen goob kasta oo ay ka degan yihiin dalkaasi. Booliska federaalka iyo laamaha caafimaadka ee dalka Itoobiya waxa ay sheegeen inay dhinteen 7 qof, 7 tameye kalena ay dhaawac yihiin, inkasta oo qoomiyadda Oromada warka ay soo saartay ay ku sheegtay in booliisku ay 100 laal ka dileen. Booliska waxa ay intaasi ku dareen inay ka qabteen dad looga shikisan yahay inay dilka ku lug lahaayeen, kuwaasi oo ay sheegeen in sharciga lala tiigsan doono. Fanaanka la dilay ayaa waxaa la sheegay in meydkiisa loo qaaday dhinaca magaaladii uu ku dhashay oo la rabay in halkaasi asqaro loogu sameeyo, balse wararka waxay sheegayaan in dhexda ay u galeen dad kale oo dagaalamaya, kadibna dib loogu soo celiyay magaalada Addis Ababa. Dalka Itoobiya ayaa sannadihii dambe waxa ay u kala safan yihiin qoomiyado, iyadoo in badan aysan jirin qoomiyad u tallowda, ayna colaad xooggan oo xilin dirina ka dhaxayso inta badan qoomiyadaha ku nool dalkaasi Itoobiya. Oromada ayaa waxa ay sheegaysaa in fanaankooda ay dishay qoomiyadda Axmaarada kadib markii uu wax ka sheegay nin horey u soo xukumi jiray dalka Itoobiya oo lagu magacaabi jiray Haile Selassie, oo maalintii taariikhdu ay ahayd 7/20. Wareysi dheer oo uu la yeeshay telefishinka Oromia Network waxa uu ku sheegay in ninkaasi uu ahaa nin diktaatora, isla markaasina ku tuntay xuquuqda dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada. Waxaa la sheegay in hadalkaasi ay qoomiyadda Axmaaradu ka raaqaaday, kadibna ay sababtay in la dilo fanaankaasi hadalka ka soo yeedhay awgiisa. Qoomiyadda Oromada ayaa waxa ay wacad ku martay in Axmaarada ay tiro 100 laal ka badan uga dilayso dilka ay u geysteen fanaankaasi, iyaga oo ugu aaraya in ay dad badan laayaan. Magaalada Addis Ababa shalay iyo maanta waxay u xidhan tahay barnaambaxyaasha ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Lama arkayo dad ka soo jeeda dhinaca Axmaarada oo ama barnaambax samaynaya ama dhaqdhaqaaqyo kale, inkasta oo la leeyahay iyaga waxaa ku maqan ninka ay dileen haddana ma muuqdaan. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in maalintii 2aad magaalooyinka dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, Diri Dhawa, Herar, Jima iyo kuwa kale ay barnaambaxyo xadkaha goostay oo booliisku u xakameyn waayay ay ka socdaan. Yaalayaal lagu garaacay garoonka Stadium Muqdisho oo ay ka socotay ciyaartii ugu horreysay ee lagu furay. Wararka aan ka helayna garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in hadda ay ku bilowdeen hubiyayaal, iyada oo ay ka socoto ciyaartii ugu horreysay oo lagu furay gabaldhici Galata, halkaasi oo ciyaarta ay socoto ay hubiyayaal gudaha ugu soo dhaceen. 2 kooxood oo lagu furay garoonka ayaa ku ciyaaraysay caawa, waxaana mar qura laga warheray hubiyayaal ugu soo dhacaya si isdaba jooga, iyada oo ay durbadiiba hawada ka baxeen telefishinadii tabinaya ciyaartaasi oo toos ahayd. Wararku waxa ay sheegayaan in dhowr madfac ay ku soo dhaceen garoonka iyo xaafadaha ku teedsan, welina lama ogo khasaara ka dhashay, waxa ayna cabsi badani soo wajahday dadkii ku sugnaa garoonka oo ciyaarta daawanayay, kuwaasi oo aad u badnaa isuguna jiray mas-uuliyiin iyo dad shacaba oo ciyaarta u daawasho tegay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa galabta xadhigga ka jaray garoonka Stadium Muqdisho kadib markii lasoo gabagabeeyey dib u dayactir lagu sameeyey, maadaama oo garoonku uu ka mid ahaa goobihii danta guud ee burburka baasani uu kasoo gaaray dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka isla galabta ka daafuray ciyaartii ugu dambeysay oo ka dhacday muddo ku siman 16 sano kadib, waxa ayna dhex maraysay kooxaha horseeda iyo MCC Maleeshiya, waana 2 koox ee ugu horreysay heerka kala sarreynta horyaalka Soomaaliya. Dadka ku sugan garoonka ayaa saxaafadda waxa ay u sheegayaan intii ay socotay ciyaartu inay garoonka ay kusoo bilowdeen hubiyayaal aan la garanaynin jihada ay kasoo dhacayaan, balse qaar ka mid ah ay kusoo dhaceen garoonka gudihiisa. Lama ogo ilaa iyo hadda khasaaraha halkaasi ka dhashay, iyadoo dadkii goobta ku sugnaa ay hal mar kale carareen ciyaartiina ay sidaasi ku joogsatay.
sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo xariga ka jaray wajiga koobaad ee dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee muqdisho ayaa waxa uu faray xukuumadda inay si dhammaystirto qorshaha dib u soo celinta tuulada cayaaraha oo muhiim u ah noolaynta tartanka ciyaaraha kala duwan ee dalkeenna. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn laaday kubadda dib loogu furay garoonka oo sannada kadib marti geliyey ciyaaraha heerka koobaad ee Soomaaliya, waxa uuna kulan dhex maray kooxaha horseeda ee ciidamada xoogga dalka iyo kooxda dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugnaa garoonka waxa uu qiimeyn ku sameeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, isaga oo waqti la qaataya dhallinyarada loo carbinayo qaybaha ciyaaraha miiska. Warbixinna ka dhagaystay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah hay-adihii hore ee ciyaaraha dalkeenna oo lagu marti qaaday kulanka dib loogu furay garoonka, taasi oo muujinaysa maamuuska iyo tixgelinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan halyeeyada baalka dahabka kaga jira sooyaalka ciyaaraha ee dalkeenna. Munaasabadani waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa taliyaha ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, ayaa waxa uu ka jawaabay xasaanadii maanta laga qaaday iyo dacwada culus ee laga gudbiyey. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud, ayaa goor dhaweyto ka jawaabay eedeymo culus oo maanta ay u jeediyeen guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiga ayaa sidoo kale maanta xasaanadii ka xayuubiyey guddoomiye Faysal maadaama oo ay gebi ahaanba guddoomiyaha kala laateen kalsoonidii Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa eedeymahaasi waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan, isaga oona ku dooday inuusan jabinin qodob dastuuriya sida ay saaka sheegeen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Faysal oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu la xidhiiray kadib markii ay saaka eedeymahaasi usoo jeediyeen guddigaasi, uuna u ballan qaaday inuu kala qayb qaadan doono jiritaankooda. Guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa xil dhibaanada xasaanada ka xayuubiyey waxa uu ku tilmaamay kuwa raadinaya wada ay ku samaystaan muddo kororsi aan sharci ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka war qoraala oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba kalsoonidii ay kala laateen guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyaga una ka dalbaday guddiga diiwaangelinta xisbiyada inay si rasmiya uga qaadaan xasaarada uusna dib dambe xisbi uga ahaan doonin Somaliland. Xoghaan weelay ayaa waxay sheegaysaa in xasaanad ka qaadista iyo eedeymaha uu wajahayo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ay ka dambeeyeen xiisad hoose oo muddooyinkii dambe ka dhaxaysay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo dhowr jeer uu u geystay weerara. Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan warbaahinta mariya hadalla aan loo meeldayn, kuwaasi oo madaxda Soomaaliland qaarkood ay rumaysan yihiin inay abuuri karaan khatar amniya iyo kala tafaraaro ku yimaada bulshada Soomaaliland. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay meel mariyeen xeerka deegaameynta kuraasta baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen xeerka deegaameynta kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 144 mudane ay ogolaatay xeerka, laba xildhibaana ay diiday halka afar xildhibaana ay ka aamuseen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa cabasho waxa ay ka timid xeerkani, waxaana jiray in xildhibaanada qaarkood meel ka baxsan deegaan doorashadooda la geeyey kuraastooda. Maamul goboleedyada ayaa horay waxa ay u diideen xeerkani, waxaana jiray shaki badan oo ay qabeen siyaasiyiinta kuna aadan tallaabada ay maanta qaadeen xildhibaanada golaha shacabka. Inkasta oo xildhibaanada xeerkani maanta ay meel mariyeen, ayaa tani waxa ay muujinaysaa xusul duubka golaha ay ugu jiraan sidii ay mar kale ugu soo noqon lahaayeen, maadaama oo xildhibaanada qaar aysan kalsooni ku qabin beelahooda oo ay rabaan in kuraasta deegaana kale ay ku dhacaan. Golaha shacabka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ansixiyeen xeerar kala duwan oo intiisa badan golaha aydan ugu jirto markaasi hoose loo darso. Siyaasiyiin badan ayaa walaa xoog leh waxa ay ka muujinayaan xeerka asteynta kuraasta golaha shacabka Soomaaliya ee maanta xildhibaanada ay meel mariyeen.